waana celcelina walaalka waa lama celcelin kartid dadka islaamiyeed hadaa ku fasaxdana adaa lagu qabsanaa oo kugu dilo marka anaga dadna ma qancin karno wayati marashi in xuyi jir meel baa laga sheegaya ee waxaan nila noolaa jiray in la yiraah lii caato xataa waa ku jira dadka sharci ida eedeehaya siikii dadka racashkeeda kasoo gasho ku jiraa ana waa ku jiraa dadka awlugu tagay laakiin maqalka ku eedeeyey waxaas yira far bogto iyo meesha isugu wixii nagula eedeeyey ay nagu eedeeyey dad yaroo cadaa ay nagu tagay adti taas ana kaaga jawaab ana balisi soo joog jira ana xataa malaysia waa matali karaa faad ha may waa hadli kartaa waayahay ilaa kulligiina ma kal danadiin qof wanaagsan waa ku jiraa laakiin inta xun aa ka badan meesha aa u badan horta qof xun horta fiiri qof walba biniaadan horta shantan farood ilaahay ma simin dadkan qof xunna wuu ku jiraa aniga kula hadlaya horta qof wada xun ma jiro qof walba wuxuu leeyahay qayb xun iyo qayb wanaagsan laakiin dadka qaar baa waxaa jira qaybtooda xun inay ka tanbadiso aniga kula hadlaya qayb xun iyo qayb wanaagsanaa leeyahay laakiin waxaa dhibaato ah qaybteeda xun inay ka tanbadiso arrinta sii kee markaa usoo laabta oo dhahay reer maleeshiya dantooda bisay fiirsadaan waxay dhahaan yani youtube markay duubayaan oo kalenta qoftaan danmiiga soo galeysaa haddee dan iga soo galeysa waxaa jirta wax aldhahay ka daadso horta maleeshiya 150 youtubera ku nool maanta qofka ugu yar maleeshiya joogo oo shalay youtube haddii loo furo laba maalmood haduu u furan yahay 50k subscribe oo maraaya qofna qof kale fiyuus ma ka raadiyo qof kalenta ma taqaanaa oo dhibaateysan dhahaay fiyuus ee ka raadina damiir iyo diinnimo iyo dhaqan iyo mataqaanaa dadnimada meesha sorta ma ku jirto dad imaaday xataa anaga fiyuus ma ka dhahan teena anaga badan fikradaheena anaga badan anaga iska badan ma fahantay qofna ma dhaheena anaga hadaa meesha fiyuuska helaynin ma booqaneeno horta arrintaas qalada aheed sister aba adaa ku wato meeshaas aan kaa dhexgalo siikii adhayaa dhihin gabadhaa dhahday gabadha la reactionka bixinayani anmaabow siikii adaa dhahday adaa waxaa dhahday maleeshi waxay ka sahayn anaa tagaabaayo gabadha waxay tiri dhegeyso fiiri inta ana dhihin reactionka markaa bixinaya muuqaalka gabadha waxay tiri aniga cunugeyga looma ogolo in gudaha kaamera loola galo waana ogahay sababta igu imaan waayeen maadaama aa cunugeyga kaamera gudaha loola gelin ana maleeshi waxaan ku aqaanaa ka daadso okay hal mid aa ku weydiiyey marka adiga gabadhaas haddee hadal walba dhahdo waa qof yacni dumar ah waa qof cunugkeeda ka xanuunsan yahay waxaa laga yaabaa hadallada markaas ee ku hadleyso inay yani aysan u fiirsanaynin sax ahayn aysan qaladeen laakiin adiga adoo nin ragaa maxaa uu fikiri weysay oo damiirkaaga dib aa u celin weysay adigaba youtuberaa tahay isdhiileed adi maanta qof xanuunsan makaa suurtowdaa inaa kamera intaa qaadato aa dhahdo qofkan xanuunsan asoona caawinaad ku weydiisan oo ku dhihin walaalee qofkan igu soo bandhig damiirkaaga muqsiya xataa snap inaa kasoo durto oo dhahdo qofkan wuu xanuunsan yahaysuwaxrisakuusheegaa yacni riyaala tagaa haddaan ka hadalno annaga youtuberaanaha adiga qof xanuunsanaan sheegiya kunshilna anaga oo qof siinaynaan ka dubnaa runta haddaan kuu sheegana meesha waxaa taalla hooyo canug ka dhintay yaa tahay adi yaa ah ani asad cajiibiyowya hooyo canug ka dhintay caloosheeday ka hadashay muhiim maaha in loo fifiirsado waxay ku hadashay haddii runta la sheegoaniga waxaan ku hadlay aniga waxaan ku hadlay luuqadda iyada ku hadashay iyadaa waxay tiri waxa liigu imaa waayey oo dadka ceesho milixa aan la ahaa oo isla qosli jirnay ee maanta iga gaabsadeen aa waxay tahay waxaan u fahmay cunugeyga kaamerada gudaha looguma ogolo ereygaas maraya taas sax waaye firi maamadaas xaq bay u leedahay inay saas dhahdo waa sax anaga dhanaa taas ka wada xun firi anaga dhanaa taas ka xun laakiin xaq ma u leedihiin idinka inaad dee tiraadiin aafuusta ku riixdiin reer maleysi youtube leyda dhan la dhaho washamsa lagu qaado oo youtubeka ama subscribeka lagala laabto iyo hoosgelin kartid iyo hoosgelin cariifow aniga ma dhihin washamsa lagu qaado tiim washamsi anaaba hadda cabsicabsi waay anaa gabasho ugu jirada toban kuna yii iga siisteen anaaba waxaa taaganaya xarfaanay meeshaas ku ekeeya anaa gabasho ku jiro aniga waxaan ku hadlay luuqadda gabadhaas ee ku hadashay hooyo wanio subscribeta wasa arya canuga metia meesha taalla abo anaga dan waxaa laabteena kiciyey cunugii shalay muuqaaladiisa hooyadiis ayadoo la faraxsan la waday haddana maanta ayadoo ka dhimata ooynayso la wado taasaa dadka wada kiciyey washamsi yaa sameeyey hadiijifooda yaa sameeyey maxaa lahaa riyaala tiga waxaa waaye beerkeena waxaa wada kiciyey cunugii shalay hooyadiis la faraxsaneed maantana uu ka satiiray uu